kulanti waxaan wanaagsan idil ahaantiin ba akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba maalmihii la soo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada ay soomaalidu ku xidhiidho ama ku kulanto loogu hadalhayay hees cusub oo ay soo saareen qaar ka mid a fanaaniinta soomaaliyeed kuwaasi oo shacabka soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen heestan oo aan filayo in loogu magac daray amaba la yidhaahda magaceeda adeer qoriga ha ii dhiibin. Fanaaniinta kooxda Qayladhaan la magac baxday oo sannadihii lasoo dhaafay amaba wixii ka dambeeyey sannadii 2010 si weyn u soo caanbaxay ayaa waxaa laga waayey dhowaan saaxada. Wixii ka bilowday doorashadii 2017 kadib xilligaasi wixii ka dambeeyey markii saaxada laga waayey horaana ay u ahaayeen fanaaniin ku dhiirada in ay ka hadlaan xaaladda dalka iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan maamul xumada dhinaca maaragtaayto siyaasadda iyo iyaga oo inta badan ka hadli jiray waaqica markaasi taagan ayaa saaxada laga waayey. Haatanna mar kale ayay sannado badan kadib dib ugu soo noqdeen saaxada, waxaana dib u soo noqoshadoodii ka dhashay buuq iyo sawaxan iyo Qayladhaan aad u xoog leh oo lagu naqdinayo. Waxaana la arkayay maalmihii lasoo dhaafay amaba tan iyo intii ay soo baxday heesta la magac baxday qoriga ha ii dhiibin weerar iyo weerar celin ku saabsan heestaasi. Xilligani ma ku habboonayd, xaq ma u lahaayeen in ay ka hadlaan? Runtii waa fanaaniin Soomaaliyeed xaq bayna u leeyihiin in ay cabbiraan aragtidooda kolba iyaga oo qaabka ay isleeyihiin shacabka Soomaaliyeed waad ku gaarsiin kartaan dareenkiina adeegsanaya. Fanaaniinta ama fanka Soomaaliduna waxaa inta badan uu yahay mid fanaaniintu ay kula hadasho bulshada weliba iyaga oo ka hadlaya dareenka dhabta ah ee markaasi taagan, sidoo kalena ah kuwo amaba fanaaniinta lagu tilmaamo kuwa u hadla dadka aan codka lahayn. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay maxaa lagu dhibsaday amaba lagu qoonsaday heestani la magac baxday qoriga ha ii dhiibin ama adeer qoriga ha ii dhiibin? Runtii dalka Soomaaliya tan iyo intii dhibaatada sokeeye ay ka bilaabatayba waxaa jiray marxalado kala duwan oo uu soo marayay. Fanaaniintani waxa aan filayaa in ay ku soo caanbaxeen heestii Qayladhaan ee qarxi Shamu Hotel ka dhacay iyo maaragtaayto wixii ka dambeeyey ama heeso kale oo iyagana ka dambeeyey sida heestii Xildhibaanow Xaal Qaado iyo aduu dhowr heesood bay soo qaadeen oo inta badan dareenka shacabka Soomaaliyeed ka turjumaya. Aad baa loo taageeray shacabka Soomaaliyeed, waa soo dhoweeyeen, way guubaabiyeen, waa loogu tahniyadeeyey, waa loogu hambalyeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud bay shaarka kala baxeen, waa lagu taageersanaa. Shariif oo ka horreeyey warkiiba daa maxaan ku dhahaayto siyaabo inta badan waxaa loo arkayey ku salaysan wadaniyad iyo in ay ka hadlayaan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed markaasi haysatay. Haddaba 4 sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay ayaa waxaa dhashay dareen shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadeen. Waxaan jeclahay fanaaniintani in Qayladhaan marka la yiraahdo ay yihiin 3 fanaan oo maaragtaayto walaalo ah oo lagu yaqaanay heesaha ma wadaniga u badan iyo ka hadalka xaqiiqda. 4 sano ee Farmaajo uu talada dalka Soomaaliya hayay, dhibaatooyin ma ka dhacan dalka Soomaaliya mudnaa in laga hadlo? Dhibaatooyinkii xilligii Xasan Sheekh ay ka hadlayeen iyo dhibaatooyinka xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu talada dalka Soomaaliya hayay dalka ka dhacay, kuwee ayaa dhib badnaa, kuwee ayaa mudnaa in sida ay tahay looga hadlo? Waa su'aalo ay dad badan oo Soomaaliyeed isweydiiyeen. Haddii marka aan soo qaato dhowr qodob oo kookooban, waxaan ka soo qaadaynaa weerarkii lagu qaaday guriga siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Soomaaliya, ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu cadcadaa 2017
doorashadii dalka ka dhacday ee musharaxiintii la tartamayay maxamed abdullahi farmaajo ayuu ka mid ahaa. gurigiisii ayaa la weeraray iyada oo aanay jirin wax dembiya haba yaraate ah oo lagu eedeeyey oo lagu maaragtaayto bartilmaameedsaday, keliya in uu aragtidiisa cabbiray ayaa lagu weeraray, waxayna ahayd mid ka mid ah dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho. taasi oo runtii aan ku tilmaami karo iba furka ama bilowga dhibaatooyinkii maamulka maxamed cabdullaahi farmaajo. waa laga soo gudbay 17-kii, waxaan filayaa inay ahayd bishii December. kasoo gudub, haddii aan khaldin taariikhda waan khaldami karaa, kasoo gudub waxaa iyadana ku xigtay dhiibistii, waxaan filayaa inay ka horreysay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo muddo 5 bilood ah ama 6 bilood ah markii uu farmaajo talada hayay loo dhiibay dalka Itoobiya ama gumaysigii Itoobiya gacanta loo geliyey. waxay ahayd masiibo qaran oo shacabka Soomaaliyeed ku habsatay oo lagu tilmaami karo dhibaato dhacday maaragtaayto qaranka Soomaaliya gudihiisii hoggaankiisiina ka dhex dhacday, iyada oo weliba ay xaadir yihiin mas-uuliyiintii in yacni calankii Soomaaliya hoostiisa lagu dhiibo muwaadin Soomaaliyeed u soo halgamay dalka, markii dambena ka mid ahaa mas-uuliyiintii sare ee jabhad gobonimo doon ah oo la dagaalamaysay wax dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan cadow soo jireen ah, isaga oo garba duuban in calankii uu muddada dheer difaacayay ee ku indha dilaacsaday hoostiisa laga dhiibo, madaxweynihii Soomaaliyeedna uu gacantiisa ku saxiixo, yacni waa dhib ka mid a mashaqooyinkii dhacay. waxaa ku xigay aqoonsigii loo aqoonsaday ururka ONLF inuu yahay argagixiso, oo ilaa iyo haatan liiska maxamed cabdullaahi farmaajo ugu jira inuu yahay argagixiso. waa laba qodob oo bulsho Soomaaliyeed lagu bartilmaameedsaday dareenkooda iyo jiritaankooda, qarankii Soomaaliyana lagaga dhigay mid aan jirin oo lagu bahdilay runtiina meel ka dhac weyn ku ah qarannimada Soomaaliya, askarigii difaacayay qarannimada Soomaaliya in cadowgiisi loo dhiibo. arrintaasi oo runtii shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba ay ka dhiidhiyeen meel dheerna gaadhay, si weynna looga wada hadlay kooxda qeyladhaan oo lagu yaqaanay dareenkooda in ay soo bandhigaan, wax jawaaba kamayna bixin, way u aamuseen. tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bila ka dambeysay iyadana sidoo kale way u aamuseen, oo wax ficil ah haba yaraate eh ma ayna samaynin. waana laba dhibaato, midna qaranka Soomaaliyeed bay duulaan ku ahayd, midna dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii Soomaaliya ayaa waxay ku noqotay barmadow. waa laba tallaabo. waxaa xigay qaraxii weynaa ee la wada maaragtaayto dareemay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu xanuunkiisu wada taabtay, waa qaraxii ka dhacay hoteelka aan idhaahda Zobe, isgoyska Zobe, qaraxii ka dhacay oo inta la og yahay ku dhowaad ama in ka badan 700 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah naftooda galaaftay, in ka badan 1000 ay ku dhaawacmeen. waxay ahayd masiibo qaranka Soomaaliyeed iyaduna la soo deristay, ayna ahayd fanaaniintii ku caanbaxay ka turjumidda xaqaa'iqa iyo waaqica markaa jira in ay codkooda ku taageeraan shacabka Soomaaliyeed, ku dhaliilaan maamulka iyo hoggaamintiisa, kama ayna hadlin ee way isu gaabiyeen. waxaa jiray dhibaatooyin kale iyo qaraxyo fara badan oo ka dambeeyey iyo bartilmaameedsi ama beegsi lagu hayay dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed. waxaynu ogeyn dhibaatooyin maamul oo ka dhacay dalka, waxaynu ka warqabnay in 4 ka mid a dekedihii Soomaaliya dowladda Itoobiya ay sheegtay in Soomaaliya ay ku wareejisay, waxaynu ogeyn in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka yidhi baarlamaanka dalkaasi Itoobiya hortiisa in Soomaaliya iyo Itoobiya ay noqonayaan hal dal oo ay isku biirayaan, hal dowladna ay noqonayaan.
waxa kale oo aynu ogeyn oo aynu fagaare iyadana uga taagneen oo aynu daawaneynay Abi Ahmed oo ku kala dhex jira farmaajo iyo afawarqi in uu yiri looma baahnaan doono safiir New York iyo Geneva ka kala safiirra yani ka kala socda Soomaaliya Eritrea iyo Ethiopia in ay fadhiistaan amaba ay kala matalaan ee waxaan yeelan doonaa hal safiir ah oo na wada matala waxa inuu kale oo ogeyn in Djibouti oo dad Soomaaliyeed ah oo walaalo Soomaaliyeed ah oo cadawgoodi oo Eritrea ah oo dhulka haysta dadna ka haysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo huwan magacii dawladnimada Soomaaliya ama ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta uu ka talaabsaday in uu u ololeeyay cunaqabateynta in laga qaado dalka Djibouti iyada oo aanu waxba ka soo qaadin maxaabiistii reer Djibouti ee iyagoo dhulkooda difaacaya gacanta cadawga galay iyo dhulkii Djibouti ee laga qabsaday amaba ay Eritrea ka qabsatay. Waxa kale oo aynu ogeyn iyadana amaba jirtay dhibaatooyin fara badan oo aan ka soo qaadan karo in cutubyo ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya amaba dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka Eritrea loogu qaaday tababar in lagu shubay dagaalkii ka socday waqooyiga dalka Ethiopia ilaa iyo haatanna ay jirin wax ka hadlay dawladduna aysan jirin wax war ah oo rasmi ah oo ay ka soo saartay dhalinyaradaasi xaaladooda iyo marxaladda ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan inta dhimatay inta dhaawacantay iyo meesha ay hadda ku sugan yihiin iyo sababta dib loogu soo celin laayay ayada oo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa waxa bilowday yaani arrimahan aan hadda ka hadlayo waa arrimo mid waliba ay si toosa u taabanaysa qaranimada Soomaaliya iyo jiritaanka dawladnimada ayay mid waliba si toosa u dhaawacaysa sida aynu ogsoonahay markii Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax loo dhiibay Ethiopia wixii loo dhiibay ee gacanta laga geliyay ee sahay ahaanta loo siiyay waxa uu ahaa General Gabre ma ahaayn qof kale General Gabre ayuu ahaa oo markaasi talada dalka Ethiopia kooxda TPLF ee uu ka tirsanaa ay maamuleysay ma aha intii isbeddelku yimid dad badan baa laga yaabaa inay iska dhaadhiciyaan Ethiopiadii loo dhiibay maxaan ku idhaahdaayto qalbi dhagax loo dhiibay ma ahayn tii aan colka lahayn tan aan walaalahanahay bay ahayd maya markii loo dhiibayay 28ka bishii August ee 2017kii qoladii loo dhiibay ee gacantooda uu galay ee ka qaadatay baydhabo waxay ahaayeen kooxdii TPLF saraakiishoodii ciidanka oo General Gabre uu ugu horeeyo waxa ugu celinaya yani dad badan baa laga yaabaa in ay maaragtay to dhahan u arkaan in Abi Ahmed loo dhiibay Abi Ahmed ninkii soo daayay buu ahaa ee xabsiga ka soo daayay hadaba iyada oo dhamaan qodobadaasi mid waliba ay si cad u taabanayso qaranimada iyo jiritaanka dawladnimada Soomaaliya kooxda qeyladhan marnaba kama ay saxdin maanta oo maxaan ku dhahayto muran siyaasiya u yimid la isku qabtay damac siyaasadeed kursiga kakac iyo kakici mahayo aan tartanno iyo ila tartami maysi anaa kursiga ku fiican iyo maya anaa kaaga fiican waxa meesha yaalla intaas uu ahaa maanta oo marka muran siyaasiya oo aan maaragtay to dhaafsiisnayn Muqdisho qayba kooban oo ka mid ah in hees loo soo qaado oo maxaan ku idhaahdaayto in abaabul iyo in qeyladhan aan maaragtay to xilligeedii iyo waqtigeediiba la joogin in maaragtay to laga soo heeso waa midda dhalisay su'aasha iyo buuqa iyo sawaxanka iyo muranka ka taagan heesta la magac baxday quriga ay dhiibin ma aha marka dibku heesta ma aha dibku heesta ma aha ee waa fanaaniinta sababtoo ah fanaanka kursiga uu farmaajo ku fadhiyo iyo qaranka Soomaaliya kee u qiimo badan waa su'aasha ay tahay in la isweydiiyo fanaanka shalayto dhiibistii qalbi dhagax aan ka hadlin
qarixi zobe aan ka hadlin ee qarixi x control aan ka hadlin ee qaraxyadii waaweynaa ee kala dambeeyay midna aan ka hadlin ee kursiga farmaajo ka hadlaya qarannimada Soomaaliya iyo dawladnimada Soomaaliya jiritaankeeda iyo kursiga farmaajo uu ku fadhiyo kee u qiimo badan su'aasha ay tahay in la isweydiiyo ee fanaaniintana la weydiiyo way waa midaasi aniga aragtida aan qabo marka waxa buuqa keenay ee dadku ay la kareen ee dadku ay ka dhidhiyeen ayaa waxay tahay in loo arkay amaba ay tahay in fanaaniintani ay difaacayaan kursiga farmaajo ee aysan difaacaynin qaran Soomaaliyeed dowlad Soomaaliyeed jiritaan Soomaaliyeed iyo midnimo iyo wadajir iyo wanaag ummada Soomaaliyeed ay leedahay sababtoo ah muwaadinka Soomaaliga ah ee ayna dhibin ee aan ka hanuunsanin ee aan ka gilgilinin 700 oo qof meesha ay ku dhimatay ee maaragtayto maanta wiilkii siyaasiga maxaan ku idhaahdaayto taageeray qoriga uu soo qaatay yiri qoriga ha ii dhiibin ka dheefsanaya adiga kan aha adiga kana adiga ah yiri yacni waxa weeyaan kama hadlin dan Soomaaliyeed ee waxa uu ka hadlay dan iyo masaalix gaara oo uu isagu u arko in ay ku fiican tahay meel waa sax fanaanku waa muwaadin Soomaaliyeed aragtidiisu dhiiban kara xaq buu u leeyahay cidda uu doonayo inuu taageero xaq buu u leeyahay in uu muujiyo cabbiro dareenkiisa laakiin waxaa jira dadka ay tahay in laga wada siman yahay iyo wax ay tahay in lagu kala duwanaado aragtida hoggaamineed ee siyaasadda waa lagu kala duwanaanayaa qof walbana meel buu wax ka arkayaa adiga waxa kula qumanba aniga ila qalloocan kara aniga waxa ila qalloocanba adiga kula qumanaan kara waa aragti siyaasiya qofba dhinac buu ka istaagayaa inta badanna dadka waxaa dhex mara dhanxiir oday la yidhaahdo oo xilligii maaragtaayto cirfiid laakiin dhiigga shacabka Soomaaliyeed mas-uulkii xambaaray badbaadintiisa ee la soo istaagay ee inay yidhi qof kasta oo Soomaaliya anaa damaanad qaadaya amnigiisa ee yidhi haddii aan wax qaban waayo banaankaasan isa soo dhigayaa oo waxaan idin leeyahay isdifaaca anigu idin difaaci waaye marka uusan difaacin dadkii uusan ka cudur daaranin aan dad loo maxkamadaynin aan wax maaragtaayto talaabo ah oo la qaaday aysan jirin fanaanka ka dhidhi waaye ee dhaliishii maamulka sheegi waaye maanta wiilashii qoryaha soo qaatay in uu maaragtaayto banaanka la soo istaago anigu waxaan u arkaa in arintaasi inaysan ahayn mid ka turjumaysa Soomaalinimo mid ka turjumaysa wadaniyad mid ka turjumaysa dowladnimo ee ay tahay mid ka turjumaysa dana gaara oo ujeedo kooban laga leeyahay taasina waa aragtida ay muujinayso ficil ahaan ay u muujinayso heestu sababtoo ah waxa inaga dhexeeya waa inaynu wada difaacnaa waxa aynu ku kala duwannahayna waa inaan kala difaacnaa waa sax kursigu ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa waxaan u arki karaa anigu in uu ku fiican yahay maanta hebel aduguna waxaad u arki kartaa in uu hebel ku fiican yahay waana la tartansiiyo labadooda kii ku guuleystana uu qaato that's enough laakiin dhiigga shacabka Soomaaliyeed gorgortan lagama geli karo qof iyada oo loo danaynaya lagama aamusi karo masiibo dal ku dhacday iyo dad qaranka Soomaaliyeed hoosteeda geesigii lagu dhiibay muwaadinka ahaa dalkiisa difaacayay u dhaawacmay 82 ugu dhaawacmay isaga oo u taagan difaaca dalkiisa ku burburay marka la dhiibo ee cadawgiisii loo dhiibay isaga oo waliba ehaanaysan oo garbaduuban oo indhaha ka xidhan oo maxaan ku dhahayto in jawaana lagu wado markaad ka aamusto waad ku faraxsan tahay bay ka dhigan tahay 700 ee qof goobtii ay ku dhinteen markaad ka aamusto adiga iyo kii geystay isku mid baa tihiin bay ka dhigan tahay sababtoo ah maadan tuusin dareenkaaga shacabka Soomaaliyeed sida aad uga xun tahay maanta oo kursi la isku qabsaday oo aan dhibaatoba dhicinba ee ka kaciyo ka kicimahaya ay hawshu taagnayd qoriga ha ii dhiibin iyo waa wareeg iyo kacaay iyo gurmadaay iyo qaxaay iyo sidan waxaan u arkaa anigu inay tahay wax dangaara laga leeyahay meel ka dhacna ku ah Soomaalinimada iyo dowladnimadeeda fanaannimadiina ceeb ku ah fanaaniintii Soomaaliyeedna ka dhigaysa kuwa danaystayaal ah oo aan danaha ummadooda ka turjumi karin
lagu kalsoonaan karin oo fanaan waliba hadda uu noqonayo maxaan ku yiraahdaayto in loo arko isaga iyo midka ay dadka wax iskaga xigaan ama ay wax isku yihiin in uu garab taagan yahay oo dhaho fanaan walba waa xaggan uu u janjeeraa iyo waa sidan waxay meesha ka saartay heestani dhexdhexaadnimadii soomaalinimadii dowladnimadii iyo wax kasta oo qaranka soomaaliyeed ku soo aruurayay waxayna noqotay hees kooxeed dad gaara ay dana gaara maaragtaayto ku raadinayaan iyo in kursi lagu difaaco shaqsi waa mudan yahay iyo ma mudna waa mawduuc kale laakiin marxaladda lagu jiro ayaan fiirinaynaa iyo heesta sidaa daraaddeed anoo hadalka badiyey intaasan jeclahay inaan kusoo koobo waana idinka mahad celinayaa wixii aan khalday naf iyo shaydaan ayaan maaragtay dusha u saarayaa wixii aan wanaajiyeyna alle ayaa ku mahadsan dareenka shacabka soomaaliyeedna meel kasta oo ay joogaanba in la ilaaliyo way fiicanta iyadoo aragtida lagu kala duwan yahay dadku waa kaa caqli badnaan karaa waa kaa cilmi badnaan karaa dhoon walbu kaaga horeyn karaa inaad adigu kolba waxa aad ismoodsiiso waxa aad jeceshahay iyo sida aad u jeceshahay inay dadku kula qaataan ha isku dayin adigu wax sheeg laakiin waxa aad sheegayso waa inuu noqdo markaa rabta in lagaa qaato wax ummadda u dhex noqon kara oo ummadda soo wada jiidan kara rabitaankaaga adugu haddaad weriye tahay adaa weriye isu ah haddaad fanaan tahay adaa fanaan isu ah ummadda aad rabto inay ku dhegaysato codkaaga aad rabto inaad u gudbiso wax ay kaa qaadan karto ayaa lala soo fadhiistaa amaba mikrofoonka loo qaataa aad iyo aad ayaan mar kale idin leeyahay waad mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaanba galad xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlaya ayuu ahaa maalmihii dambe ama habeenadii dambe ee bisha barakeysan ee ramadaan baa lagu jiraaye allah ina waafajiyo khayrkeeda iyo barakadeeda allana ha naga dhigo kuwa uu naarta ka xoreeyey uu ku marti qaaday jannadiisa jannatul firdaws al-a'la meel kastoo aad joogtaanba ramadaan kariim